su'aalo kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay dhowaan qabatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Diyaaradahan oo uu dalka keenay xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi isla markaana sheegay inuu u keeno howlo la xiriira horumarinta beeraha ayaa hay-addu weli ay gacanta ku haysaa. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyada oo weerar loo adeegsaday diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn uu ka badbaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan arrintan iyada oo xildhibaan Zakariye uu sheegay in dacwad la xiriirta arrintan uu hay-adaha garsoorka u gudbiyey. xildhibaan Zakariye, waa ku soo dhowaynayaa marka hore, intaa kadib bal ugu horreyn diyaaradihii arrintooda halkay marayaa ma lagu siiyey mise weli hay-adda ayaa gacanta ku haysa? Weli waa la haystaa. Ilaa iyo hadda ma lagu sheegay sababta loo haysta? Hal mar baa la ii sheegay oo horta diyaaradaha waxaa la qabtay 15 beri ka hor baa airborka annagoo muxuu ahaa anagoo cashuurtii bixinaya oo qolada muxuu ahaa u qaabilsan dalka hay-adda cashuuraha ama dukaanada la yidhaahdaa baa baartay, way arkeen, saraakiil baa la joogtaa, boliis iyo nabad sugidda waa okay bay yidhaahdeen, lacagtii iska bixi. maalintii labaad baan kusoo noqday anoo lacagtii bixin raba, niman dhalinyaro ah oo niisaanaha yidhi baa yidhi alaabtan waa qaadanaynaa adigana iyo nimankan turkigaana waxaan rabnaa inaad na raacdaan. Say noo soo wadeen alaabtii, baabuur bay ku rarteen Xamuula, waxayna keeneen Niisa meeshaan ay yidhaahdaan Soomaalidu u bixisay godka Jilic oo Allah naxariista odag sarkaalka ahaa. Halkii baanu 12 maalintii joognay ilaa fiidkii baan joognay, nin dhalinyaraha meesha madax ka ah waan ugu soo noqday, Niiso aaday, wuxuu nimayo mashquul baan ahaa, muxuu ahaa wax saasi ma jiraan, nimankan waxaan geynaynaa meel oo gast house ay leedahay Niisa. Nimankii waa diidan, waxay dhahaan anagu gast house uma socono, hotel Dikaali baan degannahay. Kabacdina safaaradda lala xiriiray Turkiga, safaaraddu waxay ku tiri ma dambi baad ku haysaan, warqaddu waxaa haysataa nin maxkamadeed maya, hadda iska fasaxu yiri. Sidaas baa nimanka hotelkoodii ugu soo celiyay. Anigana waxaa laygu yiri berri ama saa dambe noo imow, waxaaga waa lagu siinayaa. Intaa markay marayso berridii baan soo noqday, waa laysagsaagay, laylama hadlin, telefoonka laga qaban waayey. laba beri kabacdi markaan adkaysan waayo, saddex beri meelahaasay joogto, waanid sabtida ahayd, sabtida hadda lasoo dhaafatii ka horreysay, ayaan waxaan dalbaday madaxweynaha inaan arko. Waa u tegey, wuxuu yiri alaabtan mabta Zakariye inaysan alaab ciidan ahayn, maya alaabtan maahan baan, alaab development iyo weeye. Waa u sharxay, waxaan yidhi daroonada hadda jira 99% waxaa loo isticmaalaa civil use ama raid, qaab rayid oo nabadgelyaha iyo development. 0.1 baa waxay tahay, 0.01 baa militariya, waa diyaarado waaweyn oo aan kartoona lasoo gelin karin, oo qiimahooduna aad u tiro badan yahay, 100 milyan gaaraya. Bahashaan waxaa loogu talagalay inay land survey, dhulka inay survey ku samayso, beeraha inay buufiso, ayaxa buufiso, biyaha. Axaddii buu yiri soo noqo, markaan kusoo noqdana wuxuu yiri ciidamadii Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka arrintan soo gashay oo haysata bahasha. Warda annaga Maraykan nooma taliya, adaa madaxweyne noo ah, maxaa dhacay madaxweyne? Maya, saas weeye. Taliyaha nabad sugidda wuxuu u yiri arbacadan ku siinaya, arbacadii hadda lasoo dhaafay. Arbacadii markaan tegey, albaabka waa layga furi waayey, telefoonka waa layga qaban waayey. Markaan soo noqdana waxaan arkay iyada oo mass media ku jirta iyo baraha bulshada soo dhigaan sawiradoodii iyo kartoonadii ku jira. Sidaad la socotaba, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsaday laba diyaarado oo nooca droniska. Waxaana ay arrintani dhacday iyada oo diyaaradahaagii weli gacanta hay-adda nabad sugidda ay ku jirtaan. Wax dareen ah arrintaa ma kugu dhalisay? Maxaa isugu jira? Annagu ma Ciraaq baana? Mise ISIS baa bahalahan keentay, anaa keenaya? Yaa way diyaarada ISIS keensatay oo xataa noocaan aysan shaqo isku lahayn. ISIS hadday rabto kuwa yaryarka ah, xataa magaalada hadda jooga oo surveyga lagu sameeyey ku soo xiranaysaa waxay rabto. Anigu ISIS maahay, anigu xildhibaan baan la yaqaan, 30 sano dalkan u shaqaynahay. Ikaada hadde diyaaraduhu miyaanan isku mid noqon karin oo
qatartu markasta amni aanay qayb ka qaadan karin. Wada diyaaradahan hadda muxuu ahaa dadka qaada oo muxuu ahaa airportada gobollada tagaba khatar soo maaha haddii saa la yidhaaho. Diyaaradahan anaa keenay. Way. Diyaarad dagaalna maaha, diyaarad ciidanna maaha, anaa gacanta ku haya. Way. Dowladda waxaan u soo jeediyay ama iga gata ama isii anu beeraan u keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiye xisbiga wadajir ayaa qoraal wabartiis ku qoray waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in taxadar dheeraada laga sameeyo arrinta ku saabsan diyaaradaha hay-adda nabadsugiddu ay hayso. Dalalka Soomaaliya ciidamada u tababarana ay baaritaan gaar ah arrintan ku sameeyaan. Sideed u aragtaa hadalka? No comment. Wax allaaliya wuxuu ka ogyahay Malle Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi weeye sharaxan hawshaas niise uma shaqeeyo. Anugu ma qabo wax commentayna ka bixin maayo, wax shaqo ah isku leeyihiin labada arrimoodna ma jiraanin. Qatarta isaga uu ka walwal qabo miyaana kuu muuqan adiga? Maya, waa qatar aan ku salaysnayn wax reality weeye. Waaye marka ma waxaad qabtaa in arrinta ay tahay arrin aan marnaba suuragal ahayn? Maya, suuragal maaha. Aniga oo la yaqaan oo agricultural engineer ah oo shaqadan shaqadii aan bartay ay tahay oo beeraha Soomaaliya wax badan ka qabtay, aniga dadku siyaasad bay igu yaqaanin, laakiin shaqadayda runta ahi waa beero. Waxaan u keenay agricultural technology cunnada dadka Soomaaliyeed inay muxuu ahaayd ku siyaado cayaxa lagula diriro, cayayaan kale lagula diriro, ilaha beelaha oo ilaha biyaha oo ku badda ku shuba la ogaado oo la xiro markii roobku da-o, togagaas muxuu ahaayd waxyaalahaas aan u keenay. Webiga hadda carra bixin lagu hayo inaan survey ku sameeyo oo meesha carrada laga bixinahayo iyo meelaha biyuhu ka fatahaan, howlahaas baan u keenay, howlahaas bayna ka shaqaysaa diyaaradaani. Wax kaloo ay shaqo ku leedahay ma leh. Way, haddii hay-adaha amnigu ay u arkaan iyaga oo arrimaha amniga eegay in diyaaradahani ay khatar ku yihiin amniga dalka, go-aanna ay ka qaataan, arrinta adigu ma aqbalaysaa? Adar waxaanan u aqbalayn, dembaba yaqaaniinba. Mushkiladu waxa weeye problemku waxa weeye al-insaan caduwun limaa jahal baa la yidhi. Bini aadanku wuxuu jaahil ka yahay cadow buu ku yahay. Ma maqlaysaa? Hadda ilmo yaroo Yurub ku dhasha ama Ameerika ku dhasha, haddii lax haddaa u keentay neef laxa, waa cararaya, wuxuu malaynaya bahal cunaya. Waa sidii oo kale weye qoladaana. Wax allaaliya waxay ka og yihiin iyo waxay ka garanayaan ma leh. Midda kale, dalka fiiri hadday khatar tahay, anigu maan dhuunto oo ka cararo. Anigii ilahaabaa soo taaganoo le, warbahashaan khatar maaha. Warbahashaan waa bahal loogu. Midda kale, fiiri, dowladda Turkigu ma hubbay tahriibisaa? Shahaadadii waxay haysataa wasaaradda duulista, waxay haysataa hay-adda duulista, wasaaradda gaadiidka oo dowladda Turkiga, waxay ka soo baxdaa airport weyn oo caalami ah. Xataa adigu markaa maraysid meesha X-ray baa lagu saaraya, meel walbaa lagaa fiirinaya. Alaabtan waa la fatashay, certified weeye, saasay ku timid. Ma maqlaysaa? Way. Marka anna haddaan khatar u arko oo wax khatar aan dalka keenay, dee markii la fashiliyo oo la qaataan carari lahaa iska tegi lahaa mugta. Anigii baa soo taagan oo leh muxuu ahaa. Marka fiiri, yacni horumarka cunnada hadda ka warbaa waxyaalo kale oo muxuu ahaa technology-a oo horumarinta ku saabsan la diiday. Mushkiladu waxa weeye qarnigii labaatanaad sanooyinkii u horreeyey baan weli taaganna. Adduunka wuxuu marayaa GPS, beeraha GPS ba xataa lagu abuuraa. GPS baad ku xiraysaa global position system, soo ma garan ayadaa waraabkii iyo wixii iyo kulli amraysa. Way. Waxaa la marayaa wax la yiraa urban agriculture. Urban agriculture waxa weeye beero magaalo weeye, gurigaagaad beera ka samaysanaysaa. Waxaa la marayaa muxuu ahaa beerihii, geedihii oo aan ciidba ku baxayn ee biyo kaliya ku baxaya, aquaculture wax la yiraahdo. Way. Arriyaalo haddii technology-ga la diido marka iyo horumarinta beeraha iyo in cunnadu noo baxdo, marka ma waxaan rabnaa dadkayga in muxuu ahaa WFP ay noo biisho oo aanu weligeen masaakiin tuugsanayna aanu, miyaa la rabaa? Yaa diyaaradahan ku shaqayn lahaa oo mas-uuliyadooda marka laga tagna adigu keentay gacanta ku hayn lahaa oo howlaha aad sheegta ku qabanaya? Diyaaradahan marka u horeysa waxaa xirxiraya niman technician oo Turkiya baa la socday. Nimanka hadda kharashkoodu u adkaysan waayo, waa iska diray. Hadday dambi yihiinna nimanka inay qabsadaan bay ahayd, marka iyagaa dalka keenay oo la socday. Haddii la xirxiro waxay noo tababarahayaan farsamayaqaano Soomaaliya, aqoonyahana waxaa ila shaqeeya, injineero beereed baa ila shaqeeya. Anugu waa ku shaqeynayaa, nimanka injineerada waa ila shaqeynayaanin. Xataa waxaan rabay si shakiguba u baxo, inta xero ciidan la dhigo bahalahani moogtaa iskama duulaan. Adaa xukuma, ninka halkan fadhiya baa xukuma. Waxaa nasiib darra ah, waxaa nasiib darra ah.
kuwa dadka iyaga laaya iyo xoolaha iyagana waa la fasaxay oo gaaladu leedahay oo maalul bay yidhaahdaan dadka laaya kuwa kan beeraha lagu horumarayana oo cunnada lagu horumarinayana waa la diiday macnaheedu maxay tahay waxaas way waxaad sheegtay in wuxuu yidhi maraykan baay maraykan iyagaaba dadka duqeeya maana anugu dad duqeeya way mar aad waraysi bixisay waxaad sheegtay in madaxweynuhu ku yidhi waa lagugu soo daynayaa diyaaradaha haddana waxa aad sheegtay in madaxweynuhu uu yidhi arrintan maraykanka ayaa gacanta ku haya oo soo farageliyay ma adiga hadalkaaga ayaa aana sax ahayn oo been aha mise madaxweynaha ballantii kaaga baxay madaxweynaha ballantii iga baxay anuu maraykan inuu dibaalaha xununka ah maraykan shaqo ka weyn buu leeyahay waxaas ma garad baala halkaa yaallo kartoonada ku jira fieri geedahan kartoonay ku jiraan hadday run sheegahayaan nimankii aan keenay oo la socday mayrahaan xirxiraha arkeen baallaha haddii hub wax u qaadayaan waxay leeyihiin meel hubku ka galo meel sawaariikhda ay ku qaadato meel hadday madfac ridayso madfaca ku sidato kuwani baalla caadiya weeye waxaa lagu xiraa tuubooyin daldaloola oo la dagaalanka cayaanka marka la samaynayo biyaha halkaa ka sii daaya xataa conversion looma bedeli kara xataa bahalo hub qaada haddaanu maraykanku sida aad sheegtay aanu hadda howlo noocaas aanu wakti gelinayn maxay taas leedahay sababta madaxweynuhu hadaba maraykan baana xukuma annaga madaxweynahana xukuma iyo ra-iisul wasaaraha anugu waxaan isleeyahay oo run ahaantii aan aad u jeclaan lahaa ra-iisul wasaarahu injineer weeye madaxweynuhu arrintaa waxba kama ogaa waxa loo sheego iska qaataa in been loo sheegaa dhici karta oo la yidhi bahalahan waa lagu qarxinahaya balaaya dhacay socaraday duminahayaan waa newcolor laakiin ra-iisul wasaaru injineer weeye waa yaqaanaa waxaan jeclaan lahaa inuu soo dhex galo oo uu arrintaa iifa xoolahayga ii fasaxo si aan dalka kan ugu horumariyo cunnadiisa way hadda miyaad ka quusata arrintan mise weli se uga quustaa maxkamad baanba geeyey maxkamad ayaad ka dacwooday maxkamad baan ka dacwooday lawyer baan qabsaday lawyerkaas ilaa beri ilaa saada muxuu ahaa galkii waa furan yahay yaad dacweysay markaa waxaan dacweeyey madaxtooyada iga haysata bahashaan amarka bixisay waayo anugu hay-adda nisa hay-ad qaran weeye hay-ad xurmala weeye hay-ad aan qof ku xirayn weeye qofku waa tegayaa laakiin hay-addu waa jiraysaa in maalin walba dunuub aysan lahayn dusha laga saaro oo weliba niman madaxii ay muxuu ahaa amraan haddii arrintaasi wax fiican maaha anugu toos madaxweynahaan u haystaa dembigaas haddii la iisii daayana waa ku mahadsan yahay isagaa amarka bixiyey in la hayo bahasha marka adiga ma isagaa dacweysay mise madaxtooyada un ah madaxtooyada yaa xukuma madaxweynaha xukuma madaxweynaha dacweeya anugu aad dacweysay ood maxkamadaha dalka dacwe ha iyo hay-adda haysa labadaba waa issaaraya marka ma waxaad u aragtaa in si sharci darro ah lagaga haysto diyaaradaas u aragtaa maahana way taha adugu haddaad jookada inta soo geetay lagaga qaado muxuu ahaa dawladdu kaa qaadaso aad umalihid haddii ay baarayaan haddii la baarayo oo la hubinayo arrinta wax ulays miyaad ku qabtaa meeqa shan iyo toban maalmoodba shan iyo toban maal laba usbuuc baan marayaa shaqo xataa maanan qabsan oka gaambayn baan geli lahaa shaqadeedaan qabsan lahaa beerahayga ka shaqaysan lahaa male haddii ay soo siyaaday khatar ah in sida aad la socotaba ay ciraaq weerar nuucaana ka dhacay laguna baaqay in arrintan si gaara loo hubiyo miyaanay wanaagsanayn inaad adeerow ku tiri kuteenta maxaa ugu noqnoqonaysaa wakti siiso adeerow ku tiri kute raallahow wax ku tiri kuteenaad ku noqnoqonaysaa oo qof yiri aan waxba ka ogeyn waxa kan dhegayso adiga miyaa ku tiri kuteen tahay in weerarkan la kuteen weeye feri maya wax isku xiranba maaha waxa ciraaq ka dhaca soomaaliya kama dhici karaan ciraaq waddan sofisticatida oo muxuu ahaa labaatan sano maraykan haystay weye soomaaliyaba dhibaatooyin dhinaca amni darraha ka jiraan ciraaqna sidaas oo kale ay uga jiraan miyaan la oran karin mararka qaar falalku xiriir ciraaq shiica ku nool annaga ma shiica nagunool waddankeena ya miyaana shabaabka adeegsan karin shabaabka intee maanaha shabaab marka maadaama aad beero iyo maanaha shabaab marka lagama yaabo in bahashaani beero ku degi mayso bahashaan control magaalada laga xukumaa nin meel fadhiyaa xukuma mushkiladu waxa weeye halkee ku yaala waxaan xusuustaa nin la oran jiray waxaa taariikhda waxaa jira galileo galileo wuxuu ka hormaray waktigii dadkaasi noolaayeen caqligoodii wuxuu yidhi dhulka yaa wareega waa la soo qabtay ka noqaa la yidhi waa diiday ka noqon maayo yidhi boqol sano ka bacdiba waa la dilay xabsi buu ku dhintay boqol sano ka bacdi baa la ogaaday inuu run sheegahayay hadduu muslin ahaan lahaa xataa waa garan lahaa mogta waayo ilaahay wuxuu leeyahay wax walbaa waa socdaa wa kullum fii falakin yasbaxuun
والشمس تجري لمستقر لها ذلك القدر العزيز. القران كو شيغيا ان وحو الباب السودان او كدبالنيا فيلغود لكن مركا انو هدا سيدي بان لميده داد ان غراناي وخا كان بان او كيناي مركاسا 100 مغا اي 100 وحيالود اي عراق با حق كدعدي اي طلبان با وخا قرخصي ما حيتا وحاس ادون كي كنولا ادون عصر او تكنولوجي لو شقيستان كنولا تكنولوجي ما وحانو كقادناي براها بلشده بس واي أدو ماتين هاي حلبان زكريا محمود حاجي عبدي مشرح مدحوينا ناس دو كلنا قدوميها حزبيكا قرصور وبرامجكا دبا قلقا وركعاو إلى قيب قلي أدو ماستا حلبان زكريا.